بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صاحب يال كسودوانا ان شاء الله تعالى مقال عصب كسودوانا مقال كان عصبي ان شاء الله تعالى وحان وقال لدونا حكسها بسن سؤال احيد عديان كوريوذو ننكيجا او افريا ريداسي حين قنيسا عيوان كان وعيوان دار ان شاء الله تعالى وحيابك لدون ايان ان شاء الله تعالى سي ادو دمستران وقال لدونا وان دي كوكسو قد بدونا حضور ربي سبحانه وتعالى ويرحدو انت كوريسا صلوا على الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم فلن نبدا على بركه الله كسو دبا صاحبي نبي جن عليه الصلاه والسلام كسليا كلمات فورينكا سدا اوغتيين ما هن كلمات مركاسي لا جلايستو دغه اورن ما هن waxay ka dhigaysa kalimadaasi maskaxda wareer iyo walbahar ay gelinaysa nolol hore ayaa baxaysa nolol cusubna waa la sugaya sidoo kale waxay keenaysa tawatur iyo cabsii mustaqbalka laga qabo iyo waxa dhici doona kalimadan sidoo kale waxay ku xiran tahay kala tagid burbur labada dhinac insha Allah ta'ala muqalkan ayaad kaga boganaysa tafsiirka xulmiga ama riyada fureenka riyada lagu arkayo arin aragtida fureenka ama talaaqa riyada hadii hal dalqad ay tahay oo wax kale la soconin zawaajka ama guurkana uu xaqiiqi yahay ama zawjkaaga ninkaaga ee xaqiiqiga ahna uu xanuunsan yahay oo wax xanuun ay ku jiraan taa waxa dalil u tahay caafimaad inuu xanuunkaasi ka kacay insha Allah sidoo kale riyada riyada fiican ma ahan mid la jeclaysta hadii riyada fureenka uu ku dhaco maxkamad ama si markaasi qaab cunfi ah oo dagaal iyo caro aday ku dhacaan ma ahan mid fiican fureenka zawjada markaasi iyo zawjka waxa lagu ixtibaaray inay dalil u tahay markaasi qofka riyooday Allah subhanahu wa ta'ala ku arzaqdoono khayr iyo arzaq wasaa sidoo kale waxay tilmaan u tahay kala tagida riyada lagu kala tagayo in markaasi zawjka uu ka takhallusayo humum iyo faqri fatradii oo aad ka xanuunada uga sheeganayay waa zawjkaaga ama ninkaaga ay dhamaanayso insha Allah ta'ala talaaqa waa la naceb yahay naba ahaanti waa loo naceb yahay waana arinta xalaalka ah ee kaliya aadana rabbi subxaanahu wa ta'ala ugu naceb yahay hase yeeshee riyada tafsiir kale oo cagsi ayay leedahay waxay dalil u tahay khayr tiro badan oo soo socda ama akhbaar ka farxin doonta qofka riyadaasi ku riyooday mar dhow insha Allah hadii saaxiibul xulm ama qofka riyada ku jirta gabadha riyoonaysa ay tahay gabar aan la qabin waxay dalil u tahay inuu jiro mushkilad ama khilaaf iyada iyo mid ka mid ah shakhsiyaadka ay isku dhow yihiin aadka isku dhow yihiin ama waxay noqon kartaa saaxiibad ama saaxiib ama mid ka mid ah qaraabadeeda in khilaaf ku dhex jiraan ayay dalil u tahay waxay dalil u tahay sidoo kale inay marxalad cusub oo nolosheeda galayso kaasoo bishaaro waa gabadhaasi taas oo weli horay guur u soo marin inay ka taqallusayso kelinimada xanuunada iyo inay qaabilayso nolol cusub sida inay shakhsi siinaya wax walba oo jacaylkeeda mashaacirteeda jacaylka kaafinaya inay helayso waxay dalil u tahay in saaxiibul xulmi qofka riyada ku jira oo yahay shakhsi markaasi xambaarsan sifo markaasi adadag dulqaad badan inuu awood u leeyahay inuu markaasi uu dhameystiro hawshiisa isagoo aan markaasi u baahnayn qof shirkad kula noqota ha noqoto ganacsi ama ha noqoto qaab kalgacayl oo jacayl ah way ka duwan tahay tafsiirka markii loo fiiriyo hadba xaalka qofka riyoonaya maxaa yeelay mararka qaarkood furinka wuxuu tilmaan u yahay oo uu tilmaamaa raaxo iyo taajirnimo waa bishaaro qofka saaxiibul xulmiga u bishaaraynaysa inuu markaasi allah ku arsaaqi doono shaqo cusub haddii talaaqa riyada uu la socdo cunfi iyo mushaakil ay la socdaan waxay dalil u tahay in zawjka uu la kulmi doono khasaare dhanka maadiga oo aad u weyn furinka riyada oo aan sabab u ahayn ninka waxay dalil u tahay in ay siyaadayso kalgacaylka ninka iyo sida ugu xiriiro oo aad ku jecel yahay zawjadiisa iyo sida uu la baqayo haddii uu dhowo furin riyada uuna ka soo muuqdo zawjka isagoo markaasi naceb xaaskiisa waxay ishaaro tahay inay dhacayaan mashaakil qaarkood kaasoo markaasi ninka zawjkaaga ah ee laga yaaba inay khasaaro dhanka maalka ah ama dadka ay shirkada iskula jireen in ay markaasi ku dhacaan ama in shirkadaasi ay burburto azim maaliya ay ku dhacdo qofka riyada ku jira hadduu da' yahay waxay tusinaysaa riyadaasi in uu ku dhici doono xanuun ama khasaare ay ku dhici doonto zawjada oo ku riyoonaysa zawjkeeda oo furay ninkana uusan ahayn mid markaasi magantiisa ku jirtay dhab ahaan ninkaasi ay la joogtay taa waxay daliil u tahay in uu markaasi ku khasaari doono mansab shaqadiisa waqtiyada soo socda kuwanina waa dalaa'il ka tusinaya qofka shaabka ah ee aan weli guursan iyo qofka guursadayba haddii ay arkaan aragtida qofka caasibka ah ee dalaaqa ama furinka riyo ku arkaaya waxay daliil u tahay inuu ka sheeganayo inuusan xasilnayn waqtigaasi inuusan awoodin inuu markaasi sameeyo ra'yi wanaagsan oo la asiibi karo ama ra'yi muwaafaqa oo hawshii loo diray ku asiibi kara sidoo kale inuusan u diyaarsanayn inuu qaraar qaato si saliima maadaama furinka uusan isaga mudaabad ku ahayn ama mid waafaqaya maadaama uusan ahayn qof markaasi xaasil ah wuxuu daliil yahay furinka qof wiilka ama qofka dhalinyarada ah ee weli guurtan riyada ku arkayo inuu ka sheeganayo mashaakil iyo humum oo ku adkaatay
isaga taasoo sidoo kale murugo iyo hami farabadan ku abuurtay aragtida riyadan shakhsiyaadka qaar kood ee la yaqaano sida aad ku arkaysid qaraabada sida adeerkaaga ama abtigaaga waxa dalil u tahay qadiicatu rahim in aad istareysaan ama waxa sidoo kale dalil u tahay in aadan xiriirin waxa sidoo kale dalil u tahay khilaafaad ka dhacaya adigana aad qayb ka tahay mashaakisha oo sababaya xasdiga iyo xaqdiga dhexdiina ka dhacaya waxa dalil u tahay in zawjka uu ku khasaarayo saaxiib farabadan oo aad u fiican ama sadaqad qawiya hadaray ku aragto halkaasina waxa ka dhalanaya qadiicatu rahim ama silatu rahim oo dhaxaysa shakhsiyaad aad isugu dhow qalbiyadooda isku dhawaa furinka markaasi zawjka uu ka imaanayo iyadoo dhaar ay ku timid oo la isku dhaaranayo waxay ishaaro u tahay in zawjka uu bedelay qaar ka mid ah afkaartiisa oo khuseeyay mawduuc uuna ka tegi doono arrin oo horey qaraar uga qaatay waxay la micno tahay saaxiib xulmiga in uu asiibi doono khasaare farabadan oo maalka ama uu weyn doono cilaaqo aad ugu dhow dad markaasi sida inuu xiriirka u jari doono qof saaxiib ay yihiin ama in uu ku dhici doono qofkaasi faqri haweeneyda la furay haddii ku riyato zawjkeeda oo furaya waxay daliil u tahay in ay iswaafaqayaan oo ay ka tegayso oo ay faaruqayso mashaakil ay soo martay laakiin hadduu ahaa qofka furaya zawjkeeda waxaa waajib ku ah inay taxadar farabadan sameyso maxaa yeelay tafsiirkan wuxuu la micno yahay in shaqsi uu makri iyo khiyaano farabadan u degayo haddii aad ku riyotid haweeney ninkaaga ka furay furitaanka ninka zawjadiisa oo furayo waxay daliil u tahay inay xaqiijinayso haweeneyda la furay waxyaabaha ay ku tamaninayso waa haweeney markaasi riyada lagu furay ee dhab ahaan looma furin waxayna noqonaysaa xaqiiqatan arrinka ku saabsan talaaqa dhab ahaantii waxaa laga yaabaa inay tamaninaysay furinka mashaakil iyo isfahamdari aad u weyn oo jiray awgeeda waxayna u noqon doontaa mid xaqiiqa ah aragtida haweeneyda la qabo zawjkeeda oo furay waxay calaamad u tahay inay in badan ka cabsanayso degnaanta gurigeeda sidoo kale inay ka baqayso noloshaan inay sii socoto ama inay ka baqaysoto in mashaakil qaarkood ay ku dhacaan noloshayda kuwaasi oo fasaadin kara una keeni kara mataacib iyo daal fara badan sidoo kale waxay ishaarood ee markaasi ninkeeda u yahay nin alla ka baqa ah sidoo kale uu mar walba ku dadaalayo raalligelinta allah subxaanahu watacaala noloshiisa xilmiga zawjkaaga uu ku furaya waxay tilmaan u tahay inaad galayso marxalad cusub oo nolosha qofta riyotaya sida inaad maqli doonto khabar ama warbixin kaa farxin doonta ama inuu rabbi subxaanahu watacaala kugu arsaaqi doono wiil ama canug cusub waxay bishaaro u tahay xilligii fatradii qalqalka iyo mashaakisha iyo azamaadka inay dhammaadeen xaalkeedana uu dhan fiican u bedelmi doono haddii dalaaqa uu riyada ka dhaco iyadoo mashaakil fara badan ay jiraan waxay daliil u tahay in zawjada ay la kulmi doonto cadaadis nafseed oo aad u weyn waxaan ku riyoodin zawjkayga oo ay furay anigoo uur leh haddii su-aashaasi aad qabtid haweeneyda uurka leh haddii aragto riyadeeda zawjkeeda oo furay taa waxay daliil u tahay inay dhali doonto mar dhow waxaana waajib ku ah in ay u diyaar garowdo waqtiyada soo socda waxayna furayka markaasi daliil u tahay in ay dhali doonto wiil laakiin haddii ay tidhaahdo riyada ay ku dhahdo in ay eeda rabto furinka ninkeedana ka codsato inuu furo waxay daliil u tahay in nolosheeda ay markaasi wax badan iska bedeli doonaan sidoo kale waxay tilmaan u tahay in haweeneyda uurka leh caafimaadkeeda aad u wanaagsan yahay ayadii canugeeda si barake iyo kheyrna ay ku dhali doonto haddii hurdada marka ay ku riyoonayso bilaheedii ugu dambeeyay ay tahay waxay tusinaysaa dhalitaankeeda inuu aad u fudud yahay oo aan wax dhiba jirin furinka riyada haweeneyda uurka leh wuxuu tusinaya sidoo kale haweeneydaasi inay markaasi ka gudbi doonto xanuuno dhanka jirka ah iyo waxyaabo culaysyo fara badan oo haystay haddaba maxay yihiin labaatanka tafsiir ee laga qoray xulmiga furinka waxaan ku riyooday zawjkayga oo i furay anigoo oynaya haddii sidaas ay tahay aragtida zawjkaaga haweeneyda zawjada ah oo ninkeeda furaya iyada oynaysa waxay daliil u tahay inay aad u jeceshahay ninkeeda sidoo kale furinkaasi riyada ma noqonaya furinka caadiga laakiin wuxuu ishaaro u yahay waqtiga soo socda nolosha zawjeenkaasi labadaas isqaba inay noqon doonto mid mashaakil fara badan ay markaasi hareereyso noloshoodana si aada u safmarayso waxaan ku riyooday zawjkayga oo furay anigoo farxaan oo faraxsan aragtida zawjkaaga oo ku furaya adigana markaasi oo ku faraxsan aragtida zawjka ama ninka isagoo furay xaaskiisa riyada haweeneydana ay ka soo muuqdeen madaahir ama calaamado sacaada iyo farxada taa waxay daliil u tahay inay heli doonto markaasi arsaaq fara badan ama risqi fara badan sidoo kale inay xaqiijin doonto ahdaaf tiro badan oo ay u sacyinaysa haweeneydaasi sidoo kale inay caafimaad wanaagsan helayso qalbigeeda u degi doona in badan gurigeeda iyo familkeeda talaaqa riyada si guud markii loo fiiriyo waxay daliil u tahay inay dhacayaan isbedelo horumarineed oo nolosha zawjiga ah iyo xiriirka markaasi calaaqaadka u dhexeeya zawjka iyo usradiisa waxaan ku riyooday zawjkayga oo ay furaya isagoo oynaya aragtida zawjka oo go'aansaday ama ku dhawaaqay furinka riyada isagoo u muuqda oo hin fara badan inay ka muuqato waxay ishaaro u tahay inuu jecel yahay xaaskiisa una doonaya deganaan sidoo kale waxa uu dareemayaa uu helayaa in isaga iyo haweeneydiisa mashaacir jecel ama dareen jecel oo qurux badan uu ka dhexeeyo taasoo tusinaysa isku xirka nafeed khayrka iyo mawadada waxaan ku riyooday zawjkayga oo ay furay haddana igu naqsaday zawjka oo furaya zawjadiisa riyada haddana kusoo ceshanaya ee markaasi xiriirkiisa waxay calaamad u tahay mashaakishii nolosha in la xalliyey oo ay ka sheeganayeen oo ay ka sheeganayeen waxay bishaaro u tahay weyn in uu allah subxaanahu watacaala risqi waasaca ku arsaaqi doono waxay tilmaan u tahay arrinkaasi zawjka inuu ka baqayo gurigiisa uu u baqayo wuxuuna jecel yahay degenaansho in noloshooda inay sii zaa'imto waxaan ku riyooday zawjkayga oo rabaa inuu ifuro anigana aanan rabin waxay daliil u tahay inay doonayso deganaan inaysan jeclayn inay mashaakil ay gasho caqligeeda daa'iman wuxuu ku mashquulsan yahay familkeeda waxay sidoo kale tilmaan u tahay in markaasi daynta ay ku badan doonto sidoo kale in ay weyn doonto shaqadeeda sidoo kale haddii ay markaasi ay ka sheeganaysay xanuuno waxay tusinaysaa
in geerideeda ay soo dhawaatay maxay tahay riyada ninkeyga oo dhintay oo hadana riyada ay go furaya hadii haweenayda armalada ah ee ninkeedu ka dhintay zoojkeeda riyada ku aragto isagoo markaasi furaya una muuqda nin uu careysa waxa ishaaro u tahay in waxyaabo fara badan oo isaga markuu noola ay sameen jirtay hadda ay ka tagtay waxyaabo uusan isaga jeclayn sidoo kale waxay dalil u tahay inay ka shalaynaysa haweenayda ninkeeda dhintay falcelintii xumeyd ee ninkeeda ay u geysan jirtay wararka qaarkood xilligii uu noolaa waxay ishaaro u tahay zoojka dhintay inay haweenaydani ay ama aflagaadaama ay isku dhaceen nin ninkeeda ay aad isugu jeclaayeen waxaan ku riyooday zoojkayga oo saddex uga furay aragtida furiinka markaasi zowjada oo la furayo markaan saddex mar lagu furayo waxay tilmaamaysaa kala tegid ama dhimasho midkood inuu dhimanayo waxay dalil u tahay zowjka inuu ka toobad keenay macaasi ama ashyaa uu samayn jiray sida rinjisiga iyo faasiqnimada waxay tilmaan u tahay saddexda laisku furayo in zowjada ay heli doonto raaxo iyo khayr fara badan saddex midkood nolosheyda risqi ama caafimaad ama jacayl inay heli doonto furiinka markii si guud looga hadla haweenayda la qabo wuxuu tusinayaa zowjkeeda inuu markaasi kalgacayl iyo maxabo u hayo karaamadeeda ilaalinayo sidoo kale wadcigeeda inuu wanaajinayo haddii ka sheeganaysa mashaakil nolosheeda waxay bishaaro u tahay farxad iyo humamta inay dhammaanayaan waxay ishaaro u tahay saaxib almanaamka qofka riyada ku jira in uu ka takhallusi doono waxyaabo markaasi umuul ama dhacdooyin xilligaasi dhibaato ku hayay oo mushkilad iyo murugo fara badan ku hayay nolosheedana ay sidii hore kusoo noqonayso waxaa suura kale inay dhacaan mushkilado waqtiga soo socda ama arrin aan la jeclaysan guriga dhexdiisa ka dhacayaan intaas bu ay tusinayaan waxaan ku riyooday zowjkayga oo hal dalqa igu furay waxay tilmaam u tahay inay dhacayaan mushkilado oo marka koowaad ay ku kala tegi doonaan ama waqti yar kadibna ay dib isugu soo noqon doonaan dalqada koowaad riyada ninka ku arkay waxay tusinaysaa inuu shaqadiisa uu ka tegayo uu weyn doono laakiin uu shaqo kale ka fiican uu heli doono waxaan ku riyooday zowjkayga oo i furay haddana uu markaasi oo haweenay kala guursaday riyadan waxay ku fasiraysaa inay mushkilad ama khilaaf dhexdiina uu jiro dhab ahaan waana saddex markaasi ay noqonaysaa waxay noqonaysaa riyadaasi waa adagaatha axlaam riya aan jirin tanina waa adagaatha axlaam waa riya beenaad waa sababka qalqalka cilaaqaadka dhexdiina ka xun awgeeda iyo adigoo ka baqaya in gurigaaga uu burburo sidoo kale waxay tacbiir u tahay inay dhacayaan noloshiina ama waxyaaba camalkiina shaqada ku saabsan inay isbeddel ku dhacayaan laakiin isbeddel kastuu yimaada ma ahan markaasi mid la ogyahay oo horey loo sii ogaa mana sii ogeyn qofka riyoonaya inuu isbeddelkaasi fiicnaa ama uu xumaa gabadha la soo doontay ee reerkeeda ay siiyeen nin kale iyo markaasi kuryoonshaheeda furiinka haddii gabadha la doontay ee nin markaasi u doonan aabbaheeda ama walaalkeega ay furayaan waxay dalil u tahay in ay soo dhawaatay xilligii la dhammaystiri lahaa guurka in ay sidoo kale faaruqi doonto ay kala tegi doonaan gurigeeda ayna aadi doonto guriga ninkeeda cusub aragtida gabadha la doontay ee ninkaas siiyey riyada ku arkayso iyadoo markaasi la dhahay adiga waad furantahay waxay dalil u tahay inay mashaakil ka dhexdhacayaan taasoo keenaya inaan la isfahmin oo halkaasi lagu kala tego wuxuu tusinaya sidoo kale gabadha la doontay ama khaatibka qofka gabadha doontay inuu waajahayo mashaakil dhanka maalka ah kaasi uusan guurka kusii dhammaystiri karin furiinka wiilkaaga xaaskiisa oo furayo riyada aad ku arkaysid waa riyo fiican waxay ishaaro tahay inuu ka tegayo nolol oo mashaakil uu ku jiray iyo tacab una bedelanayo nolol ka fiican oo ka xasilan laakiin haddii xaalka zowjada wiilkaaga ay tahay mid maxbuuba oo aad jeceshahay oo guriga beydka markaasi zowjkeega ehelkeeda ay jeceshahay waxaa lagu fasiraa dalaaqaasi furitaankaaga furitaankaas inay la kulmi doonto mashaakil iyo azamaad mustaqbalka soo waajahaya qofkaas haddii gabadha wiilkaaga qaba ay ka sheeganayso mashaakil dhanka maadiya zowjkeeda ninka qaba dhab ahaantii dalaaqaasi furiinkaasi inuu dhaco waxay dalil u tahay inay ku noolaan doonto nolol hanaa ah oo sacaado fara badan mashaakisha waxaas oo dhan way dhammaanayaan ka riyoonaya waa aabbaha ama hooyada ayaa ku riyoonaysa oo arkaysa wiilkeeda xaaskiisa ama gabadheeda ninkeeda wax laga wado waa intaas raacaakum allahu jamiican waxafadakum min kulli suu rabbi subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo dhammaantiina mawduuceena halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa.